munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayna ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada cabudwaaq, golaha guurtida, ururada bulshada ee degmada cabudwaaq, iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay bangiga caalamiga ah ee salaam somali bank ayaa ahayd mid xariga looga jirayey xarunta uu bangigaasi uu ku yeelanayo degmada cabudwaaq ee gobolka galgaduud. munaasabadan oo ahayd mid si mugla ay uga soo qayb galeen bulshaweynta degmada cabudwaaq ayaa waxaa qodbaday hadallo kala duwan ka jeediyey bulshadii halkaasi iskugu timid, iyadoona ugu horeyn uu halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha bangiga salaam somali bank ee guud ahaan dalka, shucaib xaaji nuur, isagoona ka warbixiyey faa'iidada uu leeyahay in bangigani laga furo degmada cabudwaaq. ujeedada farcan cusub loo furayo waxa ay tahay in bangigu uu udubdhaxaad u ahaado dhaqaalaha magaalada, isla markaana uu ka haqabtiro dadka magaalada adeegyada ay u baahan yihiin ee bangiga, si dadka magaaladu ay u gaaraan horumarka ay jecel yihiin oo ay higsanayaan oo ku taamayaan. adeegyada idinku diyaarka ah faraca cusub, qaar badan oo ka midana oo idinka midana hore u isticmaaleen, waxaa ka mid ah in la idin furo akoonno lagu xirayo moobaylka EVC-gaaga adigoo magaaladaadi iyo gurigaagi iyo meel walba oo waddanka ka mida jooga aad ka maamulan kartid akoonnada bangiga. sidoo kale adeegyada idinku diyaarka waxaa ka mid ah adeegyadii maalgelinta oo ganacsatada iyo shaqaalaha iyo dhammaan dadka u furan oo hadday ahaan lahayd dhinaca muraabaxada, oo ah sidii shiikhuba hadda sheegay, qofkii oo la caawinayo oo la deeminayo wixii uu hadba u baahdo, si uu asagana tartiib hadba tabartiisu inta ay tahay uu isaga bixiyo. dhanka kale, maamulaha guud ee shirkadda Hormuud, Faarax Alimaax, oo isaguna ka soo qayb galay kulanka, ayaa ka hadlay dhankiisa. asal salaama bank waa miraha Hormuud Telecom ka farcamay naartay kasoo jeeda iyo adeegyo kaloo badan. Hormuud cabudwaaq ilaa iyo intay shaqaynaysay waxa ay ku tirsanayd bulshada Soomaaliyeed ee ku nool cabudwaaq iyo meelaha kaloo ay ku leedahay xarumaha, ayagoo si fiican ay dadkaasi noola shaqaynayeen. qayb weyn ayna ka qaateen sidii isgaarsiintu ay u horumari lahayd, maantana ay u gaarto in faracyadeedii qaybii ugu muhiimsanaa cabudwaaq laga daahfurayo sida salaam bank oo kale. qaar ka mid a bulshadii ka soo qayb gashay oo halkaasi hadal ka jeedisay ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiinta bangigani dadaalka ay ku bixiyeen in xarun halkani laga sameeyo, dhanka kalena u mahadceliyey mas-uuliyiinta Hormuud ee degmada cabudwaaq. oy dhahaan dhallinyarada cabudwaaq, dabaqaad aragtay su-aarka u dheer oo quruxda barano, maasha allah, min iyo xaafiisnu noqdaan rabnaa? min iyo qof dhallinyara inay hor fadhiyaanna waa rabnaa haddii lahaydna? taasi waxay noo keenaysaa in dhallinyarada cabudwaaq ee waxbaratay inaysan dagaalada qabiilkii aafada hadda deegaankeenna ka socota ama deegaanada nagu xareersa inaysan gelin. haddaad nala qurxisaan waddooyinka waan kaga mahadcelinaynaa, xoogaa dhibaataa naga haysataan umalaynayaa. guddoomiyihii baa iga dambeeyo oo had iyo jeer wuxuu dhahaa warkaygii baad iga dhacday. aniga guddoomiyaha ayaa laysku xijinin hadda ka bacdi, aniga hore ayaa lay geeyo isagana gadaal. arrimahaasna haddii aad maaragtay aad naga garab istaagtaan waana kaga mahadcelinaynaa. waxaan mahad buuxda idinkaga qabnaa dadaalada aad muujiseen iyo maaragtay wixii uu ka hadlay Faarax oo dhan oo runtii aysan run qofna jirinin kale oo maaragtay noo qaban lahaa haddaysan maaragtay nagala qaybgeli lahayn shirkadda Hormuud. oo ah Hormuud Telecom oo ah horumarka iyo waxqabadka deegaanka ama ay horey wax ugu qabatay ama hadda ay diyaarka la tahayna aad iyo aad baa Ilaahay baa mahadle, baan u soo dhoweynaynaa, u taageeraynaa. waxaan marka codsanayaa in dhaqaalahaas naga baxaya ee degmada cawdaa ka baxaya qaybteedii in tixgelin gaara iyo fiiro gaara cawdaaq loo yeesho. mahad cumar cilmi, guddoomiyaha degmada cabudwaaq, oo kulanka soo xiray ayaa waxa uu mahadceliyey mas-uuliyiinta bangigani salaam, isagoona dhanka kale kula dardaarmay inay ka qayb qaataan howlaha danta guud ee bulshadu ay degmada ka hayso. waxaan leeyahay Hormuudna aad iyo aad bay umahadsan tahay. salaama bangina dabcan Hormuud un baa dhashay. waxaad ogtihiin salaama bangi iyo Hormuuday halkan degmadan populationka faraha badan ku nool yahay in ay airport ay isku xilqaameen ay ka dhiseen meesha la yiraahdo magaalada waqooyiga koonfurteeda galbeedkeeda iskala hooda. bulshadaas aad dareemaysaan oo wiil iyo gabar leh iyo oday ayaa isxilqaamay, tamartoodina waxay maraysaa 1500 inay laami ay ku diri hadda finnali meel adag la maraya
kun iyo shan boqol laqab iyo ka tahay. Waxaan codsanaynaa Hormuud iyo Salaama Bangi iskaashadaan ay kun iyo shanta boqol oo kale noo dhammaystiraan. Waa arrintii dhexaad oo mustaqbalkana qof kasta oo waqooyi Galgaduud ku nool uu xusi doono Salaama Bangi iyo Hormuud. ugu dambeyntii waxaa si wada jir ah u xarig jiray xarunta dhexe ee bangigu ku yeelanayo degmada Cabudwaaq. Mas-uuliyiinta degmada iyo weliba mas-uuliyiinta bangigaani Salaam Somali Bangi. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.